سلام من الله عليكم كلنتي وناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دواده مقال كان وحنا قندنا ميد جود هلا نقول هذا دونا قاعد كبد عقد مانشستر يونايتد فان دي بيك يمشي مع مانشستر يونايتد هل كيبو كوسي جدا كوحدة كبد عقد يونايتد كدي مركي لبس سنة يبغى سمي سوبر تمها سنة كان مركزي أما جب جب دي سوا نينكا سوسكاير وضد أوه يستس كوحدة كبد عقد مانشستر يونايتد وكو جامين أيوه متى هاي وضد لدون يونايتد دبلوغو لسلام مركز لاجو يونايتد يو كدب مشروعي فيرغسون ومركا كتنزلي اما مركاسي اسكا عزيلي جيبي هامبوكو بدا عكتا تو بركيدنا وكباي وحبدنا يان كهذا دورنا ايه شي سيدا عصوبة كوعدوك بدا عكت يونايتد كارحان حيديكا فان دي بيك أبدا ما سنتي داودي سي شارك ريا صاحب دينا لوداقة ممينة داودي لايقنا نقول لك لسان وات سي شارك ريسان طبعا ما المير كهور حلقة وعن قسم ان حيديكا كيافاسو كوعدوك بدا عكتا جلسي كسو بيريسا بركنا باي ليفركوزو ان بدنا عشاق يونايتد تعيد هذا waxay tahay ninkii ahaa Van de Beek oo kooxdi wad soo gudbin weeyday maxay tahay tani waxay ahayd marka halqo guud ahaan aan uga hadli doono Van de Beek madama waqtiga laga soo gudbay laakiin guud ahaan Manchester United aan sidoo kale ka hadli doono iyo xidigaasi waxa uu ku soo kordhin karo Manchester United laakiin bil guud ahaan ayaa ka eegi doona nadii kubada cagta Manchester United mashruuceedu wuxuu bilowday kadib markii Solskjaer isagu shaqada uu qabtay isla markaana aan ugu nadii kubada cagta Manchester United aan ugeedi mid ka mid ah haliyadii kooxda isla markaana xusuus gaar ah ku leh qalbiga ama qulubta kooxda kubada cagta Manchester United tani waxay siinaysaa marka ninkan taageero gaar ah in la siiyo isla markaana marka uu ka duwanaado marka la fiiriyo haliyadii kale ee marka iyagu yimid macallimiinta soo ah sida Mourinho isagoo ah macallin weyn isagoo macallin weyn yimid laakiin xusuus gaar ah marka la eego uusan ku lahayn marka la fiiriyo maadaama cilaaqad gaar ah naadigan hadda la bilaabayso cilaaqado oo xidigna uusan u soo ahayn sidoo kale cilaaqad gaar ah oo kulminaysanaysan jirin imma xidiga Van Gaal isagoo aad u geeday waa la qabsan waayay David Moyes na sila mida isogu wax badan ba kooxdu ma lahayn sidaas daraadeed nadii kubada cagta Manchester United mashruuceedu ba hadda waxa uu ahaa mid markaasii wadada saxda hadda la rajeynayo inuu qabsanayo nadii kubada cagta United ninkan marka uu isagu horta loo dhiibayay ma ahayn markaasii mid isagu la rabay inuu wada joogo booskaasi dabcan waxa jiray waxyaabo sabab u ah marka la fiiriyo in uu kooxda joogo isla markaana la siiyo ha noqoto marka qolka labiska sidoo u xadiday xidigaha uu sidoo kooxda uga nadiifiyay kuwa la rabin kooxdu sida markaasii uu isagu uga diray iyo waliba kooxda kubada cagta Manchester United guushii muhiimka ahayd ee remontadada ahayd ee laba gool iyo waxba gurigooda looga adkaaday Paris Saint Germain ay kasoo adkaadeen taa oo maalinta loo gaaliyay kooxda kubada cagta Manchester United ay yiraahdeen maanta Solskjaer ha la siiyo inta sano ee heshiiska uu doonayo waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweynaa ee markaasii kursiga ku sii fadhiisay Solskjaer dabcan Solskjaer kuma lihi ceeb ma laha oo actor kasta dabcan oo film jilay waxa uu leeyahay markaasii waxyaabo positive uu ku yahay iyo waxyaabo negative uu ku yahay dabcan wayiisa kooxda kubada cagta Manchester United wuu leeyahay waxyaabo qurux badan waxyaabo markaas uu kulitana wuu leeyahay marka laga hadlayo ninkan nadii kubada cagta Manchester United markii uu imanayay markaasii Solskjaer waqtiga hadda la joogay marka la fiiriyo ilaa hadda wuxuu ku guuleystay labada sano ku dhawaad meesha uu fadhiyo in wax uu ka bedelo kooxda tusaale Van Gaal waxyaabihi uu ka cabanayay waxaa ka mid ah Manchester United uu si weyn ugu dhaliilayay in kooxda kubada cagta Manchester United waqtigeedii ay ahayd koox iyadoo inta badanba marka la fiiriyo xidigaheedu ay yihiin kuwa 30 jir ah markaasi in ka badan 10 xidig oo 30 jir ah marka la fiiriyo Michael Carrick marka deegti Wayne Rooney marka deegti Robin van Persie marka deegti xidiga badan oo kooxda joogay dhamaantood waxay ahaayeen kuwa 30 ka galaya ama ka gudbay taa oo keenta marka kooxda kubada cagta United macallimiinta la keenay maamulkaba in markaasii kala xulasho aysan lahayn marka la eego taa marka mushkilad bay u ahayd laakiin maanta marka laga hadlayo farqi weyn ayaa u dhaxeeya Manchester taa 2017kii iyo Manchester taa maanta marka la eego Wamba Saka oo daayir sidoo kale Marcus Rashford Antonio Martial sidoo kale xidiga Greenwood Daniel James iyo xidiga kale daayira ana waxa lagu leeyahay kooxdu marka mucadalka ama markaas lagu leeyahay celiska markaasii tirada waxay noqonaysaa 28 ilaa iyo 22 meelaha ayaa la tilmaamaya tirada ugu badan kooxda xitaa hogaamiyasha kooxda marka laga hadlayo ama kuwa laf dhabarta waa ugu yaraan 5 sano hadda dhiman ama ka badan 6 sano way ciyaari karaan Bruno daadiisu waa dhowrtiino dhowr iyo 20 si la mid ah xidiga markaasii Paul Pogba ha ka tagin Harry Maguire kapteenka kooxda inta uu hayay marka xidigo sii jiidi kara sanada xitaa marka laga tago Dean Henderson oo isagu golaayo mustaqbalka maadaama isagu dhowr iyo markaasii 8 iyo 9 uu yahay ninka David De Gea marka la eego
sidaas daraaddeed waxaad dareemaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United mashruuceedii sifeynta kooxdu markaasi xidigaha waaweyn inay ku guulaysteen noocma marka la fiiriyo farqi weyn ayaana u dhexeeya waqtiga, sidoo kale xidigo khibradana way ku jiraan, xidigo daa'iraha sannada soo adanaysa markana wax ka baran karaya xidigaha hadday joogana way ku jiraan. Tan marka waxay yareysay mashaakilkii kooxdu. Marka la fiiriyo xitaa dib u dhiska kooxaha waaweyn ee markaasi iyagu waxaa jiray koox kasta waxay maraysaa sannado dib u dhisa. Tusaale, hadda markaasi Liverpool meesha ay joogto iskama imaan habeen iyo maalin, waxay ahayd ugu yaraan 3 ilaa 4 sano ayay soo waday 2015-kii ayay soo bilaabeen mashruuca, waad arkaysaan 2020-ka ayuu mira dhalayaa 5 sano. Laakiin xidigaha in la helo Liverpool 5 ilaa 3 sano ilaa 4 sano ay ku qaadato marka la fiiriyo, oo koobka ay guuli markaasi final la tagaan kadib markaas soo noqdaan Champions League laga qaado ilaa iyo aakhirkii ay ku guuleystaan iyo koobab kale. Laakiin marka la eego hadda kooxdu inkastoo marka koob waynaysa ku guuleysana ka tegin xilliyareedkii hore iyo semifinalkii Europa League bay gaareen, semifinal Carabao Cup bay gaareen, semifinal FA Cup bay gaareen, macnaha 3 final ayay gaareen, Champions League u soo baxeen. Yacni marka la eego xaalada ay ku jirto kooxdu iyo weliba sida ay u doonayso kooxdu inay sameyso, waxay tahay mid kooxdu wax un qabatay ama wax ay dadaashay marka la eego. Okay, marka la fiiriyo hadda noocma kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u baahan tahay ugu yaraan 6 xidig oo kooxda kubadda cagta Manchester United la rabo in laga sameeyo. Markaad eegtid ninka soo skyra, waxaad dareemaysaa horta in shabakada Athletic oo kale xubnaha markaasi iyagu wax ku qora waxay u soo jeedinayaan dhaliisha ugu weyn uu leeyahay waxay tahay in markaasi marka la fiiriyo kooxdu maamulkeeda marka laga tago in uu isagu xidigaha ka yeelay mid markaa iyagu ay diradda saaraan awooddooda shaqsiga amaba markaa keliya waxay leeyihin, macnaha xidigu isagu inuu keligii gambiyo nidaam mandum ama markaasi system hal ah oo iyagu ku ciyaaraan. Tusaale, jersey oo kale marka la fiiriyo falsafadeeda markaasi ay tahay kubadda markaasi hadda inkastoo dhisay ku socoto aanu ka gudubna xataa jersey marka la fiiriyo falsafad ahaan labaad way cadahay. Sidoo kale marka la eego ninka la yiraahdo City Pep Guardiola, macallin weyn kama hadlayna, laakiin nidaamka maanta haddii xidig uu baxo ma aha mid xidig kaliya ku tiirsamayso markaasi dhowr jeer ayaanu ka hadalnay oo waxaanu leeyahay falsafad ahaan nooma macallinka wax badan ayaa lagu dhaliilaa, waana markaasi mid ay qabaan inta badan ku wax falanqeeya dunida kubadda cagta. Mashaakilka markaasi ninkan sidoo kale loo jeedin waxay tahay xidigaha go'aan qaadashadoodu in inta badan aysan ahayn mid markaasi uu kala hadlo ama xitaa uu isagu ku canaanto marka la fiiriyo. Waxaad aragteen Martial kulamo marka muhiim u ahaa taabasho uu qaadanayo, waa xidig cajiib xirfad leh, goolal yacni ay adag tahay in la dhalinaya, haddana go'aan qaadashadiisa ee kubad ay ahayd inuu baaso isla markaan uu baasaynin kubad, inuu markaasi ahayd uu shudo usan shudayn isla markaana uu gambinayo, waxyaaba sidaasi ahay Rashford aanu ku aragnay, sidoo kale Martial ku aragnay, xitaa xilliyareedka hadda dhammaaday natiijooyin kooxdu ay wanaagsanaan lahayd in marka natiijo fiican ay ka keento sababa iyaga go'aan qaadashadooda ayay ku lumisay marka laga dhibcahaasi, waana markaasi mushkilad kooxdu. Marka go'aanka ama arrimaha sidaasi waa lagu dhaliilayaa ninka soo skyr. Sidoo kale marka aada eegtid nadii kubadda cagta Manchester United Van de Beek bay keentay, dadka qaar durba waxay bilaabeen inay ku eedeeyaan kooxdu in wax badan uu siinayo san lahayn, laakiin dhinaca kale haddaan ka fiirino fursad bay u haystaa kooxdu. Marka laga hadlayo xidigan isagu waa xidig hadda markaa horumari kara, marka horumari kara ku leenahay 22-na hadda iyo galaya, markaasi faa'iido weyn ayay u tahay kooxdu in marka loo tababaro booska xidiga burburiyaha, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Manchester United aad bay ugu dhibaatoonaysaa marka la fiiriyo booskaasi. Waa sax Matic isagu inuu yahay xidig kubadda jeclaa, laakiin Matic xilliyareedka hadda belihii lasoo dhaafay waa wanaagsanaa, laakiin xilliyareedkii ka horreeyay aad bay u liitay marka la fiiriyo Manchester United inta uu imanayana bilaha hadda wadato dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay corona kadib ayuu xitaa wixiisa ugu fiican kadib keenista Bruno ayuu markaa soo wanaagsanaaday markaan aragnay. Laakiin Matic waxaan ognahay isagu inuu u baahan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United maadaama isagu uu sii duqoobay United maamulkeedu inay keenaan bedelkiisa xidig burburiyaa oo booskaasi isagu sanadahaas uu aadan difaaci kara. Laakiin Van de Beek dadka qaar waxay leeyihin waa ciyaari karaa oo booskaasi isagu ma laha, oo muhiimaddu waxay tahay in loo tababaro loo diyaariyo oo suuragal. McTominay weli wuxuu u baahan yahay isagu xidigan inuu horumaro, waa xidig daa'ir yahay sanado markaasi kadibna waxaan arkarnaa laga yaabay in markaa wax badan uu sameeyo. Ima nadii kubadda cagta Manchester United xidigaha ay u baahan tahay waanu sheegnaa hadda Jadon Sancho kale xidiga midigta
طبعا waxa la leeyahay sanadaha soo aadan isaga iyo hoggaamin doona inkastoo xitaa xiddiga la heshiiyey wakiilka xiddiga markaasi lacagihiisa waa isla meel dhigay Manchester United xitaa goor dhaweyd waa la tilmaamayo heshiiska Sancho yani maamul ahaan marka la eego iyo maamulka Dortmund iyo maamulka kooxda kubadda cagta ee United unbuu ilaa hadda caqabad ka taagan mooyaane labada dhinac way ka heshiiyey marka laga hadlayo Sancho iyo wiliyo Manchester Unitedna way isu ahaanayaan baa leeyahay laakiin waa in Dortmund ayaa leeyahay laakiin maxaa yeelay wakiilka laacibka iyo isaguba way ka heshiiyeen marka la eego xiddigan iyo waliba lacagaha uu qaadanayo ima nadii kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegay in Sergio Reguilon ay qaadanayso kooxda kubadda cagta Sevilla uu ciyaaro laakiin Real Madrid milkiyadeedu ay leedahay milkiyad dabcan Madrid ninka 30 milyan baa la sheegay inay ku qaadanayso laakiin dhowr iyo labaatan milyan ayay ku doonaysay Madrid sidaas u tahay Sevilla dhankeeda ayuu ka yimid baa leeyahay xiddigan inay qaadato kooxda kubadda cagta Manchester United laakiin ha ka tegin United in xaaladooda ay doonatay xiddiga markaas Alex Telles oo PSG ku dhawaa marna Chelsea ku dhawaa isla markaana Chilwell ay Chelsea ka doortay markii dambe 20 milyan iyagu miiska ay saaray marka laga hadlayo sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Manchester United xiddig dambeeda laakiin ilaa hadda dambe la doonanayo lama sheegin difaac dhexe oo kooxda u baahan tahay oo ilaa hadda markaas isagu Koulibaly ayaa la tilmaamayay sidoo kale waxaa lagu tilmaamayay xiddiga badan uu leeyahay booskaas way u qaadanaysaa haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United markaan rabnaan ka hadalno ninka Solskjaer waxaa hor yaalla ilaa sanadka 2022 isaga ayaa qabsaday wuxuu yiri waa deadline kayga isla markaana waqtiga ugu dambeeya kooxda kubadda cagta Manchester United ee aan hogaamin karo waa waqtiga 2022 macnaha in waqtiga uu dhiso koox tartamaysa طبعا كوحدة كوبا دعاية مجلس ونتا دا حوكي كانت اما اي ديستي حديقو دا اي راع عجيبا مركا لغا هلا يو مايسون غرين وود مركا لغا هلا يو دانيال جيميس مركا لغا هلا يو راشفورد مركا لغا هلا يو مارشيال مركا لغا هلا يو حديقو ومباساكا وحديقو مركا سي سندها سو ادن لوال سن سو ادن اما صدح سن سو ادن هور ماري كرا لغو داري حديقا هوا وين اي كوحدة جوغا سلا مركا انا ايجا حتى انا هين حديقو مركا سي هوا وين كودا اي هين دانا ماها حديقو دا دي سو دماتيو oo markaas ayba laba sano kadib wixii gaarayaan waqtiyadoodi ugu fiicnaa 28 iyo meelaha ama ku dhawaa 27 taa marka faa'iido weyn ayay u tahay kooxda kubadda cagta Manchester United sidaas daraadeed kooxdu horumar weyn bay ka sameynaysaa dhanka cumriga ama da'da marka la eego xiddigaha uu joogo waqtiyadii la soo dhaafay hadda sidoo kale kooxdu wada fiican bay haysataa marka la eego xiddigaha la keenayo kooxdu ilaa 4 xiddig 5 xiddig in lagu daro oo weeraan 6 xiddig oo kooxdu markaasi bedeli kara guud ahaan kana dhigi kara mid la mid ah Liverpool iyo waliba kooxda kubadda cagta Man City oo ah labada Ingiriiska ugu xooga marka kadibna jilsi uu soo adkeeyo xilereedka la soo diinayo meel mid noqon doonta kooxaasi mise isfahamkoodu waqti dheer ayuu qaadan doonaa 2 ilaa 3 sano ka badan taa waqtiga ayaa nagu jawaabi doona Manchester United iyo waliba Arsenal iyaguna waxay kuwa marka xiddiga keensanaya ee soo adkeeyay aad bad maasantii heshiiska Sancho saas baa leeyahay wakiilka laacibka iyo waliba naadiga kubadda cagta Manchester United wii heshiiyeen isla markaana xiddigu waa la heshiiyey shuruud shaqsigana mar hore ayaaba laga heshiiyey baa layidhi la soo bandhigay weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa labada cishe la soo dhaafay in si weyn horumar ugu sameyso kooxda kubadda cagta Manchester United xiddigan in nadii kubadda cagta Dortmund ay ku qanaciso xiddigan farteen laga soo saaray kaarsan si shar garee saaxiibadii la wadaaga salaamun min allahi calaykum waraxmatu wabarakatuh.